waa boqolaal banaanbax ka dhigay isgoyska banaadir degmada hodan ee magaalada Muqdisho waxa ay ka cabanayaan xilliga habeenkii ee bandowga 8 fiidnimo oo wixii ka dambeeya gabi ahaan aysan shaqeynaynin goobaha ganacsiga sida baararka hoteelada iyo miisaska lagu iibiyo cuntada fudud sida ay warfidiyeenada ay u sheegeen dadkan dibadbaxa ka dhigay isgoyska banaadir wadada digfer iyo midka say biano ee gobolka banaadir ayaa ka cabanaya in xilliga habeenkii ay soo food saartay xaalad dhanka dhaqaalaha oo hoos u dhac ku yimi oo sababay bandowga awgii dadkani oo isugu jira ganacsato iyo shacab ayaa shucuurtooda sida tan ay ahayd bandow nalaha uu sheegay in lagu ilaalinayo dawladda in lagu sheegtay inaan ku ilaalinayso karoone laakiin asagaba karoonaaba xilliga laba saac oo umadu ay kala hoyaado 12 maalin dadku say isugu darsan yihiin markay dadku kala hoyaadaanka bacdi aniga kala karoonaha soo fariisanaayo ma garanayno marka dawladda waxaan ka codsanaynaa ilaa heer madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare ilaa duqa magaalada cunu qabateynta saaran gobolka banaadir gaar ahaan xaafadda hodan gaar ahaan muxuu ahay suuqa banaadir in nala ka qaado madaxweynaha ra'iisul wasaaraha golaha wasiirada guddoomiyaha gobolka banaadir taliyaha boliiska dhammaan dowladda soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in cunuqabateynta naga qaado ee dhibka naga dhaafto ilaahay baa dadka dilo ilaahay baa nooleeyo coronavirus ma celi karaan dadkii ganacsanaay oo shacabka ahay oo suguriya kareer deganaay oo nolol maalmeed rabay oo qotolyoolkooda ku noolay maalin alyoom oo ahay inay guri hooskaga soo xidhaan ayaar ku dhashay shitaan baabuur buurufa ayay hoosta gateen annaga inay baahi lagu haysan laamigii wadada ay maqli waayeen warka inay yihiin coronavirus aan difaacayna meesha caalamkan la tartamaynaa dowladda soomaaliyeed meel caalam lama tartami karto wax uma qaban karto dadka meesha caalamku wuxuu u qabtaa gaa wuxuu siiyaa caafimaad wuxuu siiyaa haddii lay waxbarasho wuxuu siiyaa koronto wuxuu siiyaa biyo wuxuu siiyaa wax bilaasha dowladdaan waxay bixisa male canshuur dhibaata oo meelay u socoto iyo meelay ka socoto la aqoon waxaan ka codsanaa dowladda federaal waxaan ka codsanaynaa inay bandowga naga qaadaan sababtoo koronaha adduunka dhan uu ka jiraa adduunka waddamo dhan waa laga qaada laakiin suuqa waa ka duwan yahay suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ama gobolka banaadir sababtoo ah waa suuq la soo galo dadka waxa gatay soo galaa xilliga galabtii ah marka dowladda doomiyaha gobolka iyo taliyaha booliiska gobolka banaadir waxaan ka codsanaa iyo dhammaan wasaaraha iyo madaxweynaha intaba inay naga qaadaan bandowga habeenkii baan shaqaysanaa wax quyal ma gadno dhar baan gadnaa sababtuna waxay tahay waxaa lili habeenkiina xila maalintiina waaba loo bandowga oo sida suuq ma jiro waa caafan camal meeshu ma garad marka waxaan bahalkaliya waxaan cambaaraynaynaa bandowga noocaasi taliyaha booliisku wuxuu yidhi subermarketyada farmashiyaasha ma haysta jaaris ay ku shaqaystaan inta kale argooley iyo la mid ahna waa bandow nama qabato ma yeelayno hanaba anfacayso waa ka cabanaynaa waxaan dowladda soomaaliya ka codsanaynaa in bandowgii habeenkii ay nagu soo dhuntay laba saac wixii ka dambeeya inay naga qaadaan sababtoo ah waxa weeye habeenkii keliya la shaqaysa suuqa banaadir gaar ahaan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa haddaad ummadda soomaaliyeed idan yani shalay mas-uuliyadda aad ugu dhaarateen ood kitaabka ugu dhaarateen haddaad maanta yani waxaa shalay u dhaartay adin sii karina ha shaqaystaan wadooyinkooda u furan ayay ahayd markii banaanbax ka la mid ah balse rabshado watay uu ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir walow ay xusid mudan tahay in dibadbaxan uu ahaa mid aan ka dhalan wax dhibaato ah waxayna shacabkaasi banaanbaxayay ay si nabdoon u soo bandhigayeen cabashadooda ku aadan bandowga xilliga habeenkii oo kal hore dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay magaalada Muqdisho Jaamac Maxamed Saalax Shabeelle TV Muqdisho